sidee bay waxbarashada u ekaan lahayd hadii aan si buuxda uga faa'iideysano tiknoolajiyada digitalka ah. Tani waa maalin qura ah mustaqbalka soo socda. Isku xirka. Macluumaad dheeraad ah ayaa imanaya. Aan hubin sida macluumaadka looga dhigo graph. Waxaan rajaynayaa dadkan mid ka mid ah inuu na caawin karo. Hooyaday waxay markasta fiirisaa website-ka iskuulka si ay u aragto waxa aan ka shaqaynayno, kadibna xalxiraalaha subaxii ee guriga. Sidee su'aalahaadii juqraafiga yihiin? Way fiican yihiin. Aragtida su'aalaha carruurta waxay noo soo wehliyaa inuu ka guursan karo casharkiisa. Muddada shaqada dheer ee maalintii anigu waxaan la socon karaa carruurta inta ay iskuulka joogaan. Haye aabo, ma soo guursanaa buugaagtaas caawa? Haa, anigu waxaan aad ugu faraxsanahay laptop-ka iskuulka. Ma doonaysaa inaan kaa caawiyo graafkaas? Sida helitaanka caawinaadda tababaraha dugsiga sare. Kani waa mid ka mid ah tusaalayaasha graafka. Waxaan samaynayaa barnaamij baraha sayniska nolosha ardayda dugsiga dhexe sida koox walba fasal walba gooni u ah mashruuca. Kooxdani waxay wax badan ka baranayaan iyo kooxdani ay qorsheynayaan muusikada barnaamijka farshaxanka. Anigu waxaan online kula jiraa barnaamijka sameeyaha. Mar dhow waxa uu la wadaagi doonaa tijaabada fasalkiisa. Mar dhow waxa uu ku sheegayaa dhowr dariiqadood oo aad ka guursan karto. Xiriirka. Qaar ka mid ah ardayda fasalkeygu waxay sameynayaan video ama bandhigyo barnaamijyadoodu. Kooxdeennu waxay sameynayaan e-book. Waanu faraxsannahay in xoogga walwalna sababtoo ah barnaamijka waxaa loo bandhigi doonaa aqoonyahanno. Saaxiibkeenna wuu xanuunsan yahay. Haya Lensi. Waxaana la wadaagi doonaa waxa fasalka ka dhacay. Ardayda waxbarashada. Isticmaalka tignoolajiga wuxuu ii fududeynayaa qiimeynta ardayga. Fasalladeenna waxaa loo kala qaybiyey inay u fududaato goobta bandhigga. Fasallada waxaa loo sameeyay si ay ula shaqeeyaan ardayda oo dhan. Xiriirka. Su'aalaha la siiyo carruurta waxay noo sheegayaan heerkooda. Haa, waa saxa, imtixaanka ayaa soo socda. Waa goorme xafladda warbixinta imtixaanka soo socda? Waa waqtigii la eegi lahaa waxa ay carruurta samaynayaan. Carruurtayna waxay si aada ugu howlan yihiin barnaamijyada fasalka ay ku jiraan, waxayna jecel yihiin. Waxaan isticmaalnay heeso si aan xisaab ugu baranno. Anigu waxaan isticmaalay barnaamijkan si aan ula socdo tababaraha orodka. Macluumaadka jimicsiga waxaan la wadaagi karaa caafimaadkayga oo idil. Waxaan doonaynaa inaan eegno macluumaadka caafimaadkeenna. Waxaan hilmaannay inaan fariin u dirno Mika. Ma heshay barnaamijkii? Waa helnay. Macadka. Waxaan doonayaa inaanu marka hore baranno ujeeddada manhajka. Ardadaynu waxay awoodaan inay isticmaalaan qalabka ay u baahan yihiin mararka qaarkood. Waxaanu ururinaynaa macluumaad badan. Waxa aad xiiso inoo isticmaalaya macluumaadkaasi oo aan ku ururino guryaheenna. Kadib markii aan eegay macluumaadkaas oo aan la wadaagay barnaamijka fasalka. Annagoo ka wada shaqaynay waxaanu ku soo qornay online degmada oo dhani si ay uga guursadaan. Waxaana sidoo kale samaynay mashaariic kala duwan si ay ardadu wax ugu soo biiriyaan khayraadka waxbarashada. Meel kasta, waqti kasta.
aniga iyo walaalkay waxaan si fudud uga shaqeyn karnaa mashaariicda iskuulka iyo guriga. Annagu waxaanu la iman doonaa su'aalo si aan u garanno halka ay ka yimaadeen. Muddada wax akhriska qoyska anigu si sahlan ayaan uga soo qaybgeli karaa. Haye aabo, ma doonaysaa inaad wax akhrin bilowdo? Haa, nooca nolol maalmeedka wanaagsan. Anigu waxaan jeclahay inaan isticmaalo qalabka turjubaanka. Aad ayay u qurxoon yihiin marka, sidaasi ma u turjubaani karaa? Taasi waa sida ay nolol maalmeedka siyaalo u ekaan lahayd. Haddii aanu si buuxda uga faa'iidaysan lahayn tiknoolajiyada dijitaalka ah, ujeedooyinka isticmaalka tiknoolajiga ardayda kor ku qaadanayaan si buuxda waxay uga qaybgeli karaan waxbarashadooda video iyadoo ah, muuqaal iyadoo ah, iyo digital, internetki, meel kasta iyo waqti kasta.